waxaan leenahay meel kasta oo diyaaradaas ay ka soo duusho meeshaan goob nabadgelyo ma ahan aeroportkan waa aeroportka anaga kamaraxayna isku haynay diyaaradaha wuxuu ilaaha ceshadeen ayagaa yaqaani meeshay ka yimaadeen ha ceshadeen sharciga hadday ku dhasheen ha ceshadeen gaal hadday yihiinna ha ceshadeen waxay noo martaa isha baarkeedii baashu noo martaa xabad aa kaa gaartay arrintaas inna laka joojiyo oo diyaaradaasu naga joogto aan caalamka u sheegayna oo adduunka u sheegayna oo ugaasyada u sheegayna oo beelaha u sheegayna haddaysan joojinna annaka iska joojayno taagan waxaan salaamayaa guddoomiyaha umulsada noo ahaa oo aad aan u jeclan haddeerna xoogaa yaro naga qalloocday afar iyo tobanka iyo boqolkaanu ku salaamaynaa waxaa weeye meeshaan aeroboor baa laga furay waxarihii iyo dumarkii iyo dadka annagu herbiyibaan ballanka iyo axdigan gallaa wuxuu ahaa meesha koonfura markaan nahay waxaa la yidhi caana cab baa la yidhi xoor baa ninkii gadaal u raadi maag warnayda cabow yidhi xoorta idaa soo dhicili nabaddii aan u gogoligney iyo isku imaashihii waxay isku beddeshay siyaasad waxaan ahayn geed quraca yaa geerjiraahana uu ku wada hadli jirin nabaddana aan ku soo xiri jirin oo siyaasad ka madax bannaan ma nala gaadayay ma nala dhacayay ma nala sirayay horta bal middaas mid ay ka timid ka xisaabtaba haddaad ugaas leedihiin haddaad guddoomiye leedihiin haddaad magaalada leedihiin haddaad dumar iyo magaciisiba le horta bal ka xisaabtaba mas-uul badan baan isaaran taas waa middaas middeeda kale waxaa weeye markaan nabadda ka wada hadalno oo gogol dhigga la dhigo oo wax kasta naqshadaysanno oo sharciya samaysanno siyaasad ka madax bannaan yaa tanoo kale noo socon kartaayo waxaan nahay meeshiinnii koonfureed baan waxaad ila mooddaa hamuuntani haysa oo aad meesha ku furteen inay arrinta meesha lagu xidhayoo dhan andareysa ka madax bannaana taalle marka ugu horraysa guddoomiyaalkii qarin mayne kuwaa meesha yimid horta wax dara allaha la doonta waa habaaraynaa hadday siyaasaddaas nala gale waana sirayeen waxaad yeelaysaan ka jooga hadda dhib ma jiro waxba ma dhicin labadii goor saddexdii goor oo baashaas degtaba waa iscelinay miisaan baan isku yeelay camalkuna camal ma ahan farwiyii waana dildilaaceeno xagaaga ma hadli karno ilma adaryaalu ka jooga ka jooga annagu hadda nina ribay mayno dhaalana mayno guri naga dhexeeya wey guri naga dhexeey waxaa soo haray diyaaradaha wuxuu ilaaha ceshadeen ayagaa yaqaani meeshay ka yimaadeen ha ceshadeen sharciga hadday ku dhasheen ha ceshadeen gaal hadday yihiinna ha ceshadeen ahay waxaan salaamayaa salaamka islaamku salaamayaa afar iyo toban kilo boqolka madaxweyne qoqor guddoomiyiraad guddoomiyaashanada odayaasha dhaqanka afar iyo tobankii boqolka aan ku salaamaya ugaasyada salaam bacdi waxaan ka hadlaynaa hadaf qalloocan oo ka dhacay degmada balanballe oo aan ka tirsanno oo koonfurta balanballaan qayb aan leenahay miisaaniyadaan leenahay aqool aan leenahay aqlabiyadda deegaanta degmada balanballe koonfurteeda annaka waa iyadoo saas ah nidaam aanaan lahayn aanan wax ka ogeyn ayaana ku xarig furay madaxweyne qoorqoor aan ugu xarig furay guddoomiye iraad qabiila oo u dhurtay qabiila u dhurtay annagana guddoomiye noo ah wuxuu furay aeroboor aan taladiisa iyo taqwadiisa iyo nidaamkiisa iyo difaaciisa iyo ilaalintiisa iyo shaqadiisa iyo maamulkiisa wax ku leen annagoo ka maqa madaxweynaha annaguna wuxuu furay aeroboor qaybtii laheed ay maqan tahay oo kalabar ah arrintaas cabashaan ka nahay wasiirada madaxweynaha guddoomiyaasha xildhibaanyada ool afdam golaha deegaanka cabashaan ka nahay hanala ka joojiyo diyaaraddaas xaquuqda aan ku leenahay aeroboorkaasna aan ka helno nidaamkanaga iyo qaybtaan leena intaas waa intaa aan u dirayo madaxweynaha iyo intii aqoona iyo madaxda nado dhanba waxaa kaloo ka hadlayaa aeroboorka halkan laga xarig jaray ma xarig jarna diyaarad ku degi kartaa ma jirto gaari aadi karaa ma jiro qoon ka shaqay karaa ma jiro waan ku dhimanaynaa aeroboorka shaqadiisa dadka u farabaxsaayay haddiiba ku dhex dhacay wax laga tashaday ma ahan qaybta balanbal
برامبل كوفر كوفر تيسا ون وحاي كوكتا مال قدوميا كان متجي قدوميا كحجن متجي وما سعون انا كبوغي وارين بابا ارين تاسين لك تشوتشيو وديار داس نغا تشوكتو عالم كوشيغينا ودون كوشيغينا وغاسيا وشيغينا وبيلا وشيغينا هذا يسان تشوتشينا وانا كاسكا تشوتشينا وتاغن وحاوي ايرا بوركاس ان هاوشا كدا داي وانا نسكوغين وانا لوكنا كوي سيستين لوكنا اي ادوغ مارتي يروا توكانيا لوغنا ودما تا يروا توكانيا تاسان او ارغنا وحان كهدلينا قضب يار او اه كونت بالكان ايربور كماشا لغدول فري ايربور كاس وحان لان هاي مدحوينها قلمدوك ايربور كاس فري وحان لان هاي هل بوليا نريك حلالة مرد شو وحاد قرون كآت فرطي وهل بولي اه هل بوليا نريك حلالة مرد شو وحان لان مدحوينها نقياتاي كعاي مينو madaxweynaha naga macayno inaan adeecno waa waajib waxaan leenahay madaxweyne noqo luquntii qortii luqada labada garab u dhaxeeyd oo cadaalad sameey oo waxaas kuma aanan heshiin in aan garoonkaas nagu dul furtay kuma aanan heshiin imanka aad u furtay anagu madaxweynaha marka waxaan leenahay ha noqdo luquntii labada garab noo dhaxeeyd taas intaasan madaxweynaha u direyna mirraxaan waxaan leenahay garoonkan imanka furtay koonka saha ahaadeen waxaan leenahay waxa la yiri tuba ka taqsiintay meel mutuleela oo meel dabaq ku jira soo tuba ka xogaa ku taqsiintay markuu tuba ka taqsiintay waxa la yiri taqsiimatay aad ku tufileed hadii waa qofku markuu tuba ka taqsiintay mutuleela ku jira meesha ku tufilaa laga rabaa garoonka aad furteen oo nagu dul furteen waa tuba ka deena ka taqsiintay meesha aad uga shaqeyn lahayd aan la ka rabaa marxaana intaas aan leenahay waxaan leenahay diyaaradda 24 ka saac garoonka iska degaysa waxaan u direynaa baaq ayada baaq aan u direynaa xafiisyada galmudug ay ka soo baxaysa diyaaradaas waxaan leenahay dadkii diyaaradaas ay qusayday ama ganacsataha ahaado ama dad kale ha aadeen ha cishadeen waxaan leenahay meel kasta oo diyaaradaas ay ka soo duusho meeshaan goob nabadgelyo ma ahan aeroportkan waa aeroportka anaka marxaynaan isku haynay waxaan leenahay aeroportkaas aad ka degaydiin iyo xafiisyada ay ka soo duulee dadkii iskala haya ka cishadeen waxaan ku dareynaa aeroportku 7 km anaka noo dhaxeeyo oo ahay 4 km oo balanbal u jira anaka waxa noo jira 2 km waana kor deganna aeroportkaasna raali kama ihiin ma shaqeynayo illa alwishi nabadii aan ka shaqeynayni aad burudeen garoonka aan isku haynaad furteen wixii dhamaay oo u soconay hadafka aan u soconaad baabideen marxaana intaas aan leeyahay anaku ma daaba aan ka tirsanahay degmada balanbale aan hoostagna xaquuqna aan ku leenahay waxaan ku leenahay miisaaniyadan ku leenahay degmada miisaaniyadan ku leenahay wax walba oo lagu wadaagayo waxaan ku leenahay miisaaniyadan ku leenahay koofurta maadaaba aanahay baaqa aan direynaa wuxuu yahay xaquuqdi aan lahayn inaan helno ma ahan anagu dhib kala ma wadno miisaaniyadii aan lahayn aan rabnaa waxaa soo dhaafay meeshaan aeroportku oo waa laga dhisay oo mareexaan asagaa hore uga dhisay laakiin waxaa soo kordhay in anakoon wada hadlin oo aan wax wada wadaagin oo degmadii aan isla tagin oo wax walba aan wadaagin in aeroportka xarga laga jaro dad igu sawiray inay yimaadaan diyaaradii inay xoolihii ka daaqi waayaan waxaana wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay jira waxaan rabnaa xaquuqda aan leenahay inaan helno nabadgelyo aan ku wada deganaano wax walba aan wadaagno aan diyaar u nahay anagu intaas aan ku sheegaynaa waxa inta ka horeeyda waxaan u sheegaynaa cidda ama diyaarad ha wadato ama dhulka ha ku socoto meeshaan wada ka jirta balanbal gasho oo halkan ka baxda waxaan ku go'day cadaawad jirta ku go'do wadadaas ama ha noqoto ama cirka wax mar ah duul ha noqoto inaan miisaaniyad hadda helno aan xisaabtano oo aan jadwalka loo socdo aan u gudubno anaka iyo walaalahaana dad isku nimaan aan wax wada qorsheyna maani cidii ka hor ka soo dagtaa wixii dhaca mas'uuliyadeeda anagu qaadimayno ma qaadayno waxay noo martaa isha baarkeedii baashu noo martaa xabad aan ka gaarto inaan ku rindana hadda ka hor maana isla qaadan hadda inaan ku rind diyaar wani waxaan rabnaa in ala baalkii laamaha duulista hawada iyo kuwa dhulka maraabo intuba inay arrinkaas ka degtoonaadaan rabnaa ilaa aan miisaaniyadda aan leenahay waxaan leenahay raadina wax laamna goobayna anagu wabillahi tawfiq.